kulankii maanta ee golaha shacabka soomaaliya ayaa mar kale baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada golaha xildhibaanno kooban ayaa tegay xarunta balse kormeerka oo u saamixi waayo kadib ayaa waxaa kulanka soo xirtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad marwesacdiye yaasiin waxa ay sheegtay in guddoomiyaha uu ku maqan yahay safar uu ku aaday magaalada xudur ee gobolka bakool xildhibaanno badanna ay raaceen taasna ay ugu cudurdaarayaan in madaxdii sare ay maqan tahay xildhibaanno badanna ay maqan yihiin oo ay raaceen cudurdaarka xildhibaannada intaas ayaa loo saamaynayaa ayay tihi xildhibaan sacdiye yaasiin dhinaca kale qaar ka mid ah xildhibaannada baarlamaanka soomaaliya ayaa arrintan si adag uga hadlay maadaama sabtidii uu sidan oo kale u baaqday kulankii golaha shacabka xildhibaan maxamed ibraahim macallimu oo hoolka kula hadlay wariyaasha ayaa soo jeediyey in lala xisaabtamo xildhibaanno maqan ka dibna tallaabo adag laga qaado waa nasiib darro in maalintii labaad uu kormeerla'aan u baaqdo kulanka baarlamaanka waana in xildhibaannada maqan ay jeebkooda ka arkaan ayuu yidhi mucallimu dhankeeda xildhibaan <muchman> roodo oo ka tirsan <muchman> xubnaha baarlamaanka soomaaliya ayaa iyaduna shaaca ka qaaday in arrintan lagu curyaaminayo golaha shacabka waxayna tilmaantay in ay jiraan xildhibaano badan oo soo xaadiray fadhiga balse diidey in ay boogga saxiixaan xildhibaanno ayaa yimid fadhiga wayna diideen in ay boogga saxiixaan ay iyaduna tiri xildhibaan roodo arrimahan ayaa ay ku soo aadaya iyadoo baarlamaanka soomaaliya oo u yaallo mooshin ka dhana xildhibaan sacdiye yaasiin kaas oo ay gudbiyeen xildhibaanno ka tirsan golaha shacabka kuwaas oo ku eedeeyey in ay ku xadgudubtay diinta ka dib hadalkeedii xeerka jinsiga